بانتا وحان ربا اينان كوشار حو حلقة دو كواد يا حلقة دو لبات تحاني لصوص عري سانت كالباكون لباتن يا لبادا لماق عبحاي سفرنسي انتانا مركور موقال كبلابين فلان لاك سار كنا راحي سومدهش مسار دعاي ساني يلو بشاكة دا وحال اينو توسيا قبر عدان او لغو مقا عابي هيلي حاي دول جيفت ايادو مير دبولن ميس دحيا لقول كشرير كاي حفيسكا دي لما فيلان احسي وحاتو سي عد كصوبحي انتروسكوب كا او ويدين يي قف كا اي تهي isla markii way ka caday oo dareentay wax la yaab leh oo na dareentay in ku xiran tahay qolka shirarka interscope ka codka ka soo baxay ayaa si joogta oo la hadlay waxa ayna dalbaneys in halkaan laga saaro albaabadu way xirnaayeen manajerin wada kale oo laga booxo markaasii waa inay ka jawaabtaa su'aalaha uu weydiinayo interscope ka ninkii ayaana weydiiyay haddii shan su'aalood ay si daacad ay uga jawaabto laga saari doono halkaan su'aalihii ayay ka jawaabay dhammaan su'aalahaasi si saxan ayay uga jawaabtay marka laga reebo hal su'aal oo la xiriirtay nolosheeda khaaska ah haddaba natiijadii ayaa noqotay mid wacan taas oo noqotay in tijaabadii lagu guuleystay arrinka la yaab kale ayaa ah heeri ma xasuusato magaceeda dhalashadeeda goobtay ku dhalatay iyo waxay soo qaban jirtay waxay keliya xasuusataa oo keliya magaca xarunta qofka su'aalaha weydiinayay waxa uu ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha kada lemon ninkaas oo lagu magacaabo mac ayaa albaabka ka furay waxaa la ino tusaya in isagu uu ku dhixoynayay gaarigiisa gaariga ayuu ka soo baxay oo uu gudaha u galay dhismaha shirkada lemon marka mac ayaa soo galay qolka dharkiisa ee shaqada oo iska bedelay dharkiisa oo uu sidoo kale qaatay ee dhikaar cusub waxa uuna fuulay dhanka wiishka kadibna waxa uu bedelay muuqaalka wajigiisa waxa uuna muujinayay farxad iyo dhoola cadeyn aan hore loogu arkin marka uu soo gaaray goobtiisa shaqada waxaa jiray miisas kale oo isaga la shaqeeya waa saaxiibkiisa Dylan oo ka codsaday inuu diyaariyo xogta macro ka hor inta aan la gaarin waqtiga nasashada waxaa kaloo yimaaday nin kale oo lagu magacaabo Eve kana tirsan shaqaalaha waxaa jiray nin kale oo lagu magacaabo Peter ahaana madax waaxda kaas oo aan weli imaan xafiiska waaxdan xog ururinta waxaa halkaas soo gaaray kormeeraha waaxda kormeer Michael ayaa u qaaday madaxa ka sareeya ee Hermon Hermoni ayaa markaasi Mark u sheegtay in saaxiibkooda Peter uusan hadda weli joogin shirkadda iyo in loo dalacsiinayo booskiisa madaxa waaxda ee xogta waxa ayna Mark ka codsatay inuu sahan ku sameeyo shaqaale cusub oo hadda laga shaqaaleysiinayo xarunta waxa ayna ku jiray qolka wareysiga Mark ayaana aqbalay dalacsiinta markaana waxa u yimid Eve si ay u sameeyaan sahankiisi ugu horeeyay ee madaxa waaxda qofta sahanka lagu sameeyay waa ina lagu magacaabay Hili aanu ku arkaynay bilowga sheekada Hili markii su'aalihii ka jawaabtay Mark ayaa u soo galay ka codsadayna inay isdejiso Mark uma ogolayn inay qolka ka baxdo way xanaaqday waxa aynu ku dhufatay intercoopka si ay qolka uga baxsato ugu dambeyntiina Mark waxa uu geynayay albaabka laga baxo si ay dibadda uga baxdo shirkadda laakiinse ma aysan jirin meel ay ka baxdo waxa ayna dib ugu soo laabataa isla dabaqii marka Mark ayay u soo dhawaatay oo weydiisay waxa halkaani ka dhacaya waxa uuna ku yiri wax kasta waad fahmi doontaa waxa uuna sii cajilad CD akaas oo ku duuban yihiin muuqaallo sharxaya habka shaqo joojinta muuqaalkaasi ayay bixisay ogolaanshiye ah in lagu sameeyo nidaamka waxayna sidoo kale sheegaysaa in kuwa lagu sameeyay nidaamkani mar dambe aysan awoodeyn inay xakameeyaan xusuustooda iyo maskaxdooda anina waxay la macno tahay inaysan wax xusuus ah yeelan doonin nolosheeda khaaska ah inta lagu guda jiro saacadaha shaqada gudambeyntiina waxa ay sheegtay inaysan jirin shaqo joojin oo ay shaqada iskaga fariisiso kadib markii ay soo daabatay muuqaalka Heli waxay ku soo biirtay kooxdeeda cusub ee shaqada kadib markii dhammaatay saacadii shaqada Mark ayaa ka soo baxay dhismaha isagoo soo xirtay dharkiisa caadiga ah gaarigiisa waxa uu ka helay ka raali gelin
oo ay shirkadda raaligelin ka bixinayso dhaawici ka soo gaaray saacadihii shaqada. Gaariga ayuu heli ku dhufan lahaa, kadibna waxa uu soo gaaray gurigiisa. Waxa uuna iska caabayay khamri sababtoo ah ma jirin wax ehelaya saaxiib iyo wax uu horey u xasuusto. Kadib waxa uu wacay deriskiisa Calvin, taas oo qaabilsan inay qashinka ururiso ka hor inta aan la gaarin maqribka. Waxaa jirta inan walaashiisa oo iyada soo garatay oo lagu magacaabo Devin ahaydna mid xaamilo ah. Waxa ayna u soo qaaday gurigeeda si uu la soo casheeyo. Albaabkana waxaa ka furay ninkeeda oo lagu magacaabo Richen. Halkan sidoo kale waxaa yimaaday koox dad ah oo isku soo ururay cashada. Sheekadooda waxaan ka ogaanaynaa in Mark uu horey u ahaan jiray professor. Mashada xaaskiisa kadibna waxa uu ku biiray shirkadda Lemon. Goor dambe oo habeenimo ah, Mark oo dhex mushaaxayo gurigiisa waxa uu arkay nin suud xiran oo daaqadda ka eegaya. Ninkii waa la waayey maalinkii xigta, isaga oo meherad iska fadhiya ayaa u yimid isla ninkii. Ninkan waa ninkii horey idinkuu sheegnay Peter ahaan jirayna madaxa Waaxda. Waxa uuna Mark u sheegay in shaqada marka uu yimaaday dib loo bedelay, maskaxdiisa lagana dhigay qof ubad dallaan ah oo aan waxba ogeyn. Sababtaas ayaa keentay inaa xusuustayda raadi. Waxa uuna Mark siinayaa kaar hadiyad ah oo uu kaga tagayo shaqada. Waxa uuna sheegay inuu yahay saaxiibkiisa ugu wanaagsan. Marka uu furay hadiyadda, waxa uu ku yiri soo booqo adreeskaas haddaa u baahanta inaad wax badan oo ka ogaato siraha madow ee shirkadda. Dib waxa uu ku soo laabtay guriga, qashinkiina weli waxa uu hor yaalay daaradda guriga. Basi Selfin oo ahayd waaxda maaraynta qashinka ayaa sidoo kale halkaasi ka raali gelisay. Kadibna goobta waxay u wareegaysaa shirkadda Lemon. Haari ayaana shaqadeedii dib ugu soo laabatay. Waxa uuna tusay sida loo duubo muuqaalka ogolaanshiyaha iyada oo loo marayo nidaamka shaqo joojinta. Kadibna waxay gashay qolka qalliinka. Halkaas waxaa joogay laba dhakhtar ah, kuwaas oo diyaarinayay kapsool khaas ah. Kapsoolkii ayaana laga geliyay madaxa iyada oo miyir daboolan. Waxa ayna unka fikiraysaa gudaha xafiiska. Eli maalinteedii ugu horeysa ee shaqada waxaa hadiyad qurux badan ku soo dhaweeyey Michael, kuna yiri kuna soo dhawow habnololeedka cusub ee shirkadda. Sidoo kale waxaa holmaameedkiisa qabsanayay Mark isagoo hubinayay liiska hubinta. Waxa uuna saaxiib la ahaa kuwa la shaqeeya oo keliya. Marka Heli waxay Mark u sheegtay inaysan waxba ka xusuusan nolosheeda dibadda, marka Mark ayaa u qalbi qaboojiyay una sheegay inay dhawaan la qabsan doonto. Muddo kadib waxaa la siiyey faylkeedii shaqada oo la barayay sida loo baaro loona nadiifiyo xogta macro. Heli ayaana sheegtay in tani ay tahay shaqo caajis ah, marka Mark waxa uu sheegay in haddii ay waqti siiso ay la qabsan doonto. Marka Michael ayaa u soo dhawaaday kuna yiri nakeena xoogaa yar waa nafisayna, waxa ayna ciyaarayeen ciyaar runta la iska sheegaya. Ciyaartaasi kadib Michael ayaa iskugu yeeray afartooda si uu sawir uga qaado. Michael ayaana sawir ka qaaday afarta xubnood ee shaqaalaha. Si lama filaana Heri ayaa soo bandhigtay inay shaqada iskaga tagto. Mark iyo Michaelna waxay isku dayeen inay joojiyaan. Waxa ayna u ordaysay wiishka. Mark ayaana daba socday mar allaale. Markay soo gashay wiishka, waxaa yeedhay qeylo dhaanta. Isla markiina waxaa goobta soo gaaray nin lagu magacaabo Master Gunner, ahna madaxa amniga ee dabaqyada. Waxa uuna Heli ka soo saaray wiishka. Marka Mark ayaa yimaaday, waxa uuna Gunner u sheegay in Heli ay tahay tababarihiisa, qaladkuna uu yahay inay si khaldan u fahantay shaqada. Marka Gunner ayaa saxay, waxa uuna aaday qolka istiqaalada ee nasashada. Goobta nasashada ee shirkadda waxa uu kula kulmay haweeney umulisa ah oo lagu magacaabo Alexa. Kadib markii ay labadoodii iskaga soo baxeen shirkadda, Mark waxa uu arkay koox dhalinyaro ah, kuwaas oo kasoo horjeeda shirkadda Lemon. Mark ayaanu ku dooday in shirkaddaasi ay wacan tahay, balse dhalinyaradii ayaa u sheegay in shirkaddaasi shaqaalaha ay ula dhaqmaan si addooma ah. Mark oo gurigiisa iska jooga isla markaasi Marwa Salfin ayaa timid iyada oo siisay xoogaa buskud ah. Waxa uu ku soo dhaweeyey gudaha sheeko gaaban, kadibna Mase Salfin way iska baxday. Maalintii xigtayna oo ahayd maalinkii uu tegay laa xafiiska, waxa uu wacay Michael oo weydiistay maalin nasasho ah, isaga oo iska dhigaya in calooshiisa ay dhib ka jirto.
dhanka xafiiska kooxdi oo iska shaqeynaysa shaqaale lagu magacaabo Ivan ayaa waxaa u yimid dareere madow ah. Dareerahaasi ayaa daboolay miiskiisa shaqada, taasoo keentay inuu qayliyo. Qayladiina waxaa maqlay waardiyaha, waxaana loo geeyey haweeney lagu magacaabo Mr. Kaysi si ay u soo hubiso hubinta fayaqabka iyo inay jiraan wax dhibaato ah. Inta uu sugayay natiijada, waxa uu la kulmay nin lagu magacaabo Beet ahna madaxa qaybta indhaha. Labadooda kadibna Mrs. Kaysi ayaa ugu yeedhay gudaha xafiiska. Markii ay akhrisay liiska xaqiiqooyinka ku saabsan nafta Evie, waxay sheegtay in dhibca laga jaray wadartiisa guud ee boqollaha ahayd. Maakna waxa uu aaday inuu la kulmo Peter, waxa uuna arkay inuu sawiray khariirada warshadda Lemon. Dhibaato ayaana ka haysatay qaybta madaxa ahayna mashiinkii loo geliyey sida Heli oo kale. Waxa uuna cajil ku hayay dhammaan codadkii laga duubay gudaha qolka shaqada iyo ka nasashada. Dhegaysiga cajilkaas waa uu ka yaabi, waxa uuna weydiistay xaquuqooyin kale ee ku saabsan warshadda. Kadibna Mark waxa uu Peter keenay gurigiisa, waxa uuna u diyaariyey qol uu seexdo. Waxa uuna galay qolka musqusha si uu madaxiisa u soo dejiyo. Kadibna shakhsiyad isaga oo kale ah ayuu muraayadda ka arkay. Shakhsiyaddaasi koobiga ahayna ayaa dareemaysay xanuunka uu dareemayey Peter. Qayladaasna Mark ayaa ku dhawaaqayay magaca Peter, laakiin Peter waa uu miyir daboolmay. Halkan ayaynu ugu dhantahay labadeena xalqadood, waana ku maasantahay daawashadaada. Hadaa fadlan ku raaxaysatay muuqaalkan, kusoo biir hoyga Masar Ducaysane.